waftigii ballaarnaa ee ka yimi xukuumadda Soomaaliland si ay uga qayb galaan sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay Soomaaliland ee ku sugnaa dalkani Jarmalka ayaa dib ugu kicitimay magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliland. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladii 22aad sanad guuradii 18aad ee lagu sameeyay Jarmal. filim baan ku aragnay, waxaan ku aragnay dad badan oo aan ka filayn meesha oo dhalinyaro u badan oo xamaasad weyn ku jirto, xiiso weyn u qaba dalkoodii. waxayna soo agaasimeen xaflad fiican oo Jarmal kale la isaga yimi, waana ka filayn inaan xafladan oo kale kaga qayb galo Jarmal. waxaana ku dhiiri karnaa inay midnimadooda ilaaliyaan, iyaga dalkii wakiilka wax bartaan, dalkooda anfacaan. dhanka kalena wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdullaahi Galjire oo kamid ah wufuudda ka soo kicitay Soomaaliland ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay sida uu arko xuskii sanad guuradii 22aad ee lagu sameeyay dalkani Jarmalka ee Soomaaliland. sida gudoomiyuhu sheegay waxay ahayd xaflad yaab leh ayaa lagu qiyaasaa waxay ahayd asuulad ama xaflad aad iyo aad u qiimo badan yar iyo weyn lagu soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan. waxaana laga soo baxay waxyaabaha aan filaynay kamid ah gabayada tirinayaan heesaha yani waxa la yaab leh riwaayadaha majaajilada ayagu curiyeen waxa weeye diilo weyn baan nagashay in dhaqankeena sii jiray in wadankeena dad jecel ay dibadda u joogaan. salaantaan madaxweynaha wasinay iyo xukuumaddiisana waa u gudbinay iyagana fariimaan ku siinay iyo salaan qaaliya. dhanka kalena gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliland ee magacooda la yiraahdo Somaliland Youth Flowers Jaamac Cabdi Giire oo ku sugnaa bixintii madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dareenkiisa ka dhibtay sida uu arko ka soo qayb galka madax heerkaasi oo ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo gaaraan dalkani Jarmalka. aad baan ugu faraxsanahay madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyay gudoomiyaha Baasha Maxamed Faarax, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda Cabdullaahi Jaamac Galjire. xafladan aad ka qiimaha badan ee nagala soo qayb galeen gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. imikana si fiican baan bixinaa dhalinyarada Soomaaliland wadanka ku dhaqan waxaan leenahay si ka weyn bay madaxda markasta inay ugu imanaysaa midnimadeena iyo qarannimadeena. Mustafa Haji Aadan Haruun, telefishinka caalamiga ee Home Cable TV, Jarmalka.